sifadeen waxaan uga fahamaysanayaa waxbay ku dhaarinmaya laba qodob insha allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa aad qaabigeed u tihiin cidda ugu maqan marka ilaahi subxana wa tacaala laga yimaado ee uu qalankan cid ugu noqonayo ee qalankan sida ciidamada qaranku waxay ku sugnaadeen xuduud biliiskuna waxay ku sugnaadeen qayb amniga ka mid a bobuna badeenoo laga saa laakiin idinku daabkin waxaa ku maqantiin dibaddii oo dhan sidaad adduunka uga magadhaadhicinayd aad ugaarsiinaydeen sidaad usoo sidii loogu soo xalgamay aad ugaarsiinaydeen mar kale inuu dalkani isagoo hoogoo mid ahaa inuu mar kale kama noqdo dowladaha caalamkeed aqoonsan yahay. Waxaan qirayaa oo nakhaatiir ay ka ahay safiiradeenu inay dhiigga iyo naftaba ay u shubaan oo ay u heelan yihiin safiir kasta ama goobta joogo inuu cidda reer Soomaaliland ee ka socota u timaada inay u matalaan siduu u dareemayo qof safaarad leh safaarad ictiraafsiyaha. Waxaan doonaya inaan uga faa'idaysto maadaama baarlamankeeda nala joogto sida wasiirkeenu ilaakhira siiye ontiaaladaale anala joogo haddii hal maalin uu dagaal ka dhaco dalkeenna ama xuduudaheenna qaranku wuxuu jihaystaa dhaqaalihiisa iyo hantida dhan dad iyo dunyo sidii laisu garab taaginaa ciladaha. Waxaan leeyahay wasaaraddani sidaasay u baahan tahay in dhiig wax loo sameeyo in dhaqaalaha dalka loo hubo in la fahmo oo ay si fiican u fahmaan golaha baarlamaanka ee cusub ee ka yimi inay fahmaan cidda caalamka ugu matalaysa ee wasaaradda arrimaha dibadda tahay inaan maamulin waxa ugu qiimo badan ee dal loo huraa waa dhiig weyn wasaaraddan waxay naga rabtaa keliya in dhaqaalo loo huro. Marka waxaan leenahay dhaqaalaha dalka ha lagu jeeya baan leenahay anagu dhaqaalaha dalka waxaan aaminsanahay wax kasta oo loo awoodi karayo in maxaamurada la geliyo wasaaradda arrimaha dibadda sida dalkana waxaan ognahay markaati ka nahay in ambaasador kastaaba sidii uu cabdifitaxan ka sheegayay uu nafuur ka sameeyo oo xaaladdiisa iyo shakhsiyaddiisa gaarka ah uu ku dabaqo oo u sameeyo maxaan ku dhahdaa stage ka fog ka laga filayo. Waxaan runtii aan ugu faanaynaa safaradaha inoo dhowdhow oo runtii markaan doono aan dareemano 100% inaan nahay dowlad ictiraafay sida safaarada Ethiopia kuwa Kenya Jibuuti kuwa inoo dhow ee inta badan ay gaadhaan bulshadeena iyo dadkeenna. Waxaan dareemayaa qofka reer Soomaaliya markuu dalkiisa ka baxo inuu u joogo safiir ku filan oo aan uga warwarin. Dadii hal dhacday ila wadaago hal maalin ka mid a safar annagoo 18 xubnood oo sidana baasaboorki Soomaaliland ayaa hal qof oo ka mid a 18-kaygaasa u xistaa baasaboor Itoobiya 7 la baasa Soomaaliland maan ayaanu sidanaa taasina kunahay aad sababa marka dumahaynaaga mala suuxina ka baxaynay waxaa loola hadlay ninkii Itoobiyaanka sitee 7 Soomaaliland waa la fasaxay waa qof reer Soomaaliland waa mas-uul wuxuu sitaa baasaboor Itoobiyaan dee wuxuu sitaa dalkan aanu matada u nahay anaga ku weynay shaqadiisa ma sitaa waxaa la tacaalay oo soo saaray oo soo fududiyay oo markii ma naga daba keenay maxaa waa safiirkii u fadhiyay Itoobiya markaa aad sabay noo fadhiyay isagoo aan dayan hadda baasaboorka sitaa baasaboorkii uu matalaya ama ahay ila baasaboorka matalaya baasaboorka Soomaaliland weeyaan cidda matalaya anaga reer Soomaaliland ayuu wuxuu ka soo saaray Itoobiya iska dhaqaana mushkiladeeda inuu mar kale mas-uulka haddana diyaaradda soo saaro oo naga daba yimaado safar naga daba yimaado wax way lafhur bay samaysaan markaataa uga nahay waxaan nahay kuwa kufaantaan ama aan kufaanno waxaan u baahan nahay in wasaaradda arrimaha dibadda aad loo xoojiyo.
قوم طلبانا تشعال الوفا يستانا حويا دمانتين باو حمد الشعال سومالنا سومالنا ونهي دنوا بربروي ونحط اقلقاقا ايقنا عما ايها ديوس كانت هكذا نفتو قابا حيثو وبربروي انا اعلم تشعال عين زفر حب بدن اي كهيا مركز طب وايو نوشا يموسو هاي انو تكيدين بوهن الواقع كتالو ملاكي بوهن اواب بيالو وقبل عدو خيران بلان تاريخ تعالى تاريخ السولان تيد بدن انا اولي قولي صدح بقرة سنوات شري او ايما كسيدي سيا ووي انو دين ايما كالعب السي قصر ايه عثمانيين توي كتل ليين وحبيا لما قال لنا وحمدين ايما كالعب السي صدح بقرة صدح بقرة سنتي كالعب السي ما ترى ونورا وادسيها تاريخ الانجليز كان هو معبوط يوم حتى لو كان هناك قلب لي يبدا وجه الانجليز كتبي مجالا لانه مجال تاريخيا ومجالا ما انت كهلي كرتو بشكل عالم عيد كستو كاملات كهلي كرتو عيد كستو عالم كله تفير المسيجي ايا كتشوغا تاسع عدن زيني سيدي وشيغي هو هذا إنك يسعد على ماها دي بدأت كان يوشيغي إذا كان سيئين وحوليا بنشب ضد سؤال من كرتا أرانا ونا كرتا هورا الله سؤال مولاد لا ترتي أيها كان كنو ضد البحر حضارينا كان كنو ضد نبات شعال بحر كان كنو ضد سؤال شبين كلا سؤال مولاد كان كنو magaalada waxaan maanta markaad ka nahay inta yar bilowga laakiin maalmo dhow oo dhow isbedelada magaalada si aan caadiga isbedelada inta khayraad badan baa ku soo socda investment badan oo ma bushaa dabaasta ma dadka ku arkaa laakiin in the process ah oo gacanta lagu hayo deyn galo waa la five stars hadii ay warshado iyo hadii ay kambaniyo aad u maalgashan doona dadka